bismillaahi wakafa asalaam ullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo o aad ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southern media corporation oo loo soo gaabiyo s m c ciwaankeenna waxaa weeye way is rikaateyneysaa mahad salaad kenya waa uu ka yimaaday waxa uu yimaaday magaalada muqdisho madaxweynaha soomaaliya xaasaskiisi kala duwan xaaska yar way rakaataysan tahay markii ugu dambeysay haddee rakaata la ysku haystaa mahad salaad iyo tiimkiisi waxay u direen madaxweynaha soomaaliya mudane xassan sheekh maxamuud inay ka keento video qaawan inay ka keento ayay u direen shaqadaasi kama hor imaan karin way qabatay videyogaasi waxaa gacanta ku haaya mahad salaad iyo saaxiibadiisi oo u dhashay habargidir xasan sheekh maxamuud wuxuu damcay in qolyo ka mid ah dowladda federaalka soomaaliyeed wasiiro uu jagada ka qaado taasoo qolyahan habargidir ay diideen mahad salaad sida uu doonayo qolyahaasi in jagooyinka laga qaadou doonayey sida rabitaankiisuu ahaa xasana uu ku dhaqaaqay macnehi nimankaasi inaan jagada laga qaadin buu doonayoy laakiin absher bukaari in laga qaaday doonayeen inkastoo ay isku biyo shubtaan hadda mahad salaad uu laba kaar ciyaarayo adigu wasiirada ama ragga jagada laga qaadayo ay rabaan daljiro waxaa ka mid ah sida wasiirka caafimaadka ninka laleeyahay iyo rag lamid ah kulan saacado badan qaatay xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad iyo xaaska madaxweynaha natiijada waxay kusoo dhammaatay xassan in loo hanjabo oo loogu hanjabo la yidhaahdo muuqaalkaagi ayaanu baraha bulshada dhigaynaa haddii aada waxyaabaha aada la boodboodeysid aada ma arkayse ka hari weydid sida aan kugu talina ayaad sameyneysaa hadda war ma le meesha waa la is rikaateynayaa rikaata la isku haystaa soomaalidu warka way warwareejisaa laakiin annagu ilaahay wuxuu noo fududayay inaan xaqiiqada abbaarno oo runta aan u sheegno ummadda soomaaliyeed marka xassan sheekh maxamuud cawada waxaan s m c haddaanaa idin caddaynaynaa in dhibaatadaasi ay ku dhacday oo ma arkayse qoyskiisiba loo adeegsaday oo macnihii laga duubay video haddana ay e, gacanta ku hayaan xasan sheekh m manihi e, mahad salaad iyo tiimkiisii horaan xassan sheekh maxamuud waxaa looga duubay codad khatar ku ah mustaqbalkiisi siyaasadeed oo shirkoollo ku jira waagi cambayn-ka laakiin hadda waxaa loogu daray tii ugu darnayd marka haddee rakaato lagu soo dabaayo rakaato kala waayo xaaska way rakaataysan tahay midda yari way rakaataysan tahay waxaa rakaateeyey iyadu qolyahan mahad salaad iyo tiimkiisa rakateeyey waxaana la rakaateeyey markii cambaynka lagu jiray iyaduna waxay u adeegsadeen ninkeeday u adeegsadeen waatan xasan sheekh markii la dili maagay iyadu ay tiri wariyaama mahad salaad baa adiga kushurqoolayo oo ku dilayo waad edab daran tahay sidaasay uga hortimaadaa marka qof rakaataysan weji male hadda tusaale ahaan gabar ma aragtay sool inay kasoo jeedda aan u malaynayo oo dhulbahanto inay u dhalata in kala moogaiyo warsangeli oo meelahan kenya iyo uganda joogi jirtay oo maarkeyse daayir calisow oo maarkeyse reer maxameda mar intuu utegay isla soo qaraaxeysteen oo maarkeyse hadda daayir calisow wuxuu dhahay keliya dhahaysa dhulbahanta hala baabiyo ha la baabiyo ha guuleysto ha guuleysto dhahaysa ma aragta meelahan ay joogto hadda yurubtan saan u malaynahay qofka markuu rakaataysan yahay dhibkaasuu qabaa marka rakaatada halayska ilaaliyo waxaan rabaa inaan macnihii u gudbo mahad salaad kinya tegitaankiisii siciid cabdullaahi deni markuu jilbaa qabsanayey waxaa loo qabsaday oo kale laba nin oo kenyati ah labadaasi nin kenyatiga ah magaalada muqdisho ayaa lagu xiray mahad salaad iyo saaxiibbadiisaa xiray nimankaasaa lagu haystay natiijadana waxay noqotay inuu sii daayo raggaasi markii xaxassan sheekh maxamuud habar gadirtu ay doonayeen inay dilaan oo ma arkeyse afisioni waxbarashada uu kaga hadlayey oo teendhada dabka uu ma arkeyse ka kacaayey oo loogu tala galay haamaha gaaska markaasi ayaa raggan waxaa lagu eedeeyey inay iyagu ka dambeeyeen iyagu markaasi markii dabka uu ka caayay xataa howlka kuma jirin bannaankaay joogeen waxaana loo xiray afar qofood labo kenyatti ah oo meesha ka shaqaynayey iyo labo nin oo ma arkayse soomaali ah oo meesha ka shaqaynayey midi ma arkayse sirdoonka inuu ka mid yahay an rajaynayo midna ma arkeyse shaqaaleha caadiga ah marka labada kenyaatiga ah ayaa lagu haystay meesha masaari baa soo gashay markii dambe nimankii kenyaatigana waxa weye waa la sii daayey kenyadoodii ayaa la geeyey waa lagu simay labada nin ee hadda ma arkayse la haystaana waxay ku xiran yihiin oo la nabay habar kadiijo ayay ku xiran yihiin nin wuxuu u dhashay beesha abgaal cismaan ayuu u dhashay ninna wuxuu u dhashay beesha dir ayuu u dhashay marka ninkaasi direed iyo ninkaasi abgaal waa la nabay oo waxaa weeye isla iyagii nimankan mahad salaad iyo iyagii haamaha keenay iyagii a ugu tala galay xasan sheekh inay dilaan haddana macnehi shaqaalihii meesha ka agdhowaa ayay dembiga dusha ka saari maageen laakiin kenyatti hadee mar haddii ma arkayse uu dhawaaqay dadkiisi waa loo geeyey bilaa shuruud marka kenya tegitaankiisii qeybna waa waxaa weeye raggaasi mahad salaad uu xiray in uu ma arkayse iska wareejiyo hadda marka labadii nin ee soomaalida ahaa ayaa xidrhan oo ma arkayse ninka abdaal iyo ninka direed ayaa macno darro u xiran dembiye ayaanal rabaa dusha in laga saaro dabkii adinkaa ka dambeeyey baa la leeyahy qodobkaas isaga waan isla fahmnay maxamed xuseen rooble koontadiisii waxaa laga bixiyey afartan kun oo dollar markii xildhibaaneed aamino ilaahii ha unaxariistee gabadha gaaljecel la dilaya dilkaasi intaan la gaarin abaabul baa jiray nin ay dhahaan doctor fanax oo aan rajaynayo in uu ma arkayse gaal jecel u dhashay laguna shaqaystay hooyadiisu xawaadlo tahay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya x maxamed mursal oo u dhashay mayland islaanta uu qabo ee xawaadle habaryar ugu aadan doctor fanax iyo nin maxamed mursal dareewelkiisi ahaa oo markii dambe shabaab baan u goostay dhehayey oo mahad salaadd iyo raggaasi marar badan ay la kulmaayeen la shaqaynayay warbaahinta s m c baaritaan dheer kadib waxay ogaatay ninka mahad salaad darewelkiisi ahaa ee shabaabka aaday iyo doctor fanax labadaasi nin in ma arkayse ay isla shaqaynaayeen oo ma arkayse mahad salaad iyo oo dowladda xasaanad haayay ku gambanaya xasaanadda iyo nimankan shirqoolada fulinayey oo aamino dilayey sida rooble uu yidhi aamino cidda disha waana qaanaa xilligaasi fanaxan iyo ninkaasi wada shaqeynta ka dhexaysay daraawelka mursel ma arkayse afartan kun oo dollar ayaa koontada maxamed xuseen rooble oo u dhashay reer hilowle sacad ra-iisal wasaarena ahaa laga bixiyey oo lagu biilay nimankaasi si ay e, u fududeeyaan dilal kala duwan xitaa maxamed mursalka nafsadiisi in la dilaa la rabay wakhtigaasi annaga wakhtigaasi wakti ku aadan kahor mar uu deganaa fifteen may guddoomiyaha baarlamaanka waxaanu sheegnay maxamed mursal in la doonay in la dilo markii sideeda februar waa la gaaray e baarkayse macrofonka noogu dhufo adaa madaxweyneha la dhexay mursal markaanu ka dignay kadib waa ti uu ka guuray villada uu gudaha ugu guuray dadka la rabay in loo adeegsado waxaanu sheegnay waa dad isaga un udhow aan ka fogeyn darawelkiisa kow ka ahaa iyo fanaxan oo markaa wada shaqeynayay in ay wada shaqaynayeen marka waxaa qarxiyey guddoomiye maxamed mursal xaaskiisi midda xawaadle oo wiilkan ma arkayse fanaxa habaryar ugu aadan habaryar koraad miya ydhanow ayaa qarxisay oo fashishayba fanax sida lagu ogaan doono maxamed mursal xaaskiisi ayaa qarxisay ninkan darawalka ah iyo ma arkayse macnihi ninkaan fanaxa inay wada shaqeynayeen rooblana ma arkayse lacagta uu koontada ugu shubacay marka dilkiiy xildhibaaned aamino maxamed xuseen rooble haddii la qabsanaayo ciddii dishay waan aqaanaa isagaaba idin dhahayba fariin bay iisoo direen isagaaba idin dhahayba marka hebel iyo hebel inuu ku daro besaa loo baahan yahay qodobkaas isaga ah sir aan idin siinay dheh cawada dugsiga tababarka belayska federaalka soomaaliyeed ee loo yaqaano generaal kahiye hoobiye ayaa lagu dhuftay dekeda agteeda waxaa lagu dhuftay hoobiye ilaa iyo saddex hoobiye ayaa lagu weeraray magaalada muqdisho cawada saldhiga waa beri saddex bambaanooyin ayaa lagu weeraray waxaase la la yaab leh hoobiyyaashii dhacay oo loo wada jeedo oo la wada og yahay bambaanooyinkii lagu weeraray saldhigga bilayska waa beri la garanayo damujadiid boliiskooda waxay hadda taagan yihiin waa boliis mar hore xaniinyaha laga saaraye waxay leeyihiin waxa aad maqasheen hoobiyo ma ahan rasaas ma ahan bambaanooyin ma ahan waa bacyo la qarxinaaye macni bac kafiif la qarxinayey ahaayeen saasaa lagu sheegaya hadda bal damuljadiid runta imisay isu jiraan marka waxaad maqasheen waa bambaanooyin ma ahan hoobiyeyaal ma ahan bacyo la qarxinaayo waay oo demish ah bacyaa demish lagu soo shubay waa la qarxiyey saasay ku sheegayan waxay ka dhigan tahay dadka dhimanaya ma dhimanin ee riyo waayo dadka guryaha lagala baxaayo oo la dilaayo la qarxinaayo ma ahan run ma ahan hee riyo waaye boombalo waaye matelaad weeye jilliin weeye wax dhintay ma jiro hotel xayaadka aad aragteen dambuljidiid sida ay ku sheegaysa waay hotel xayaadka aad aragteen dadkuma dhibanin ma la jejebinin hoteelka mursade he jilliin waaye demish waay demish waye xereyaha ciidamada la laayay may waxba kuma dhiman macnihi jilian wayo hollywood waay hollywood ama bollywood ka hindiga oo kale jillin waayo baakado iyo ma arkayse macanehi bombale bani aadan laga dhigay oo diig la marmariyay waayo sobobe dadkii ku dhammaaday ma dhamaanin hal ma dhiman he waxa weeye waa jilian hotel ross soddon saacadood wixii ka dhacay wax ku dhaawacma iyo wax ku dhintay ma jiro maxaa jira bombale ayaa ma arkayse la qarxinaayay dhemishaana lagu qarxinaayay damuljidii saasay ku sheegaysaa warkama ku dhacay abwaan beddel ma dhiman wuu nool yahay laakin jiliin waay inuu dhintay waa la jilaaya d undrstand macnihii hobiyaasha ku dhacay kaahiye iyo dekeda agteed mayo hobiye mahan dhemish waaye oo bacyo macnahi la doldolooliyo waayo damujidii saasay idin sheegaysaa caqligiinaay ku dheeldheelaysaa imise jeer bay idin dhaheen qaraxyo dhacay mayo may xabad ma ahay xabadiyi aada maqlayseen xalay oo dhan may daanga la dubaaye aha salool maadaama soonka uu soo dhow yahay saloola la dubaaye si dadka xamar degan oo dhan salool ay u cunaan daanga badan in la cuno babacley aad u khatar ah ayaa laga samaynaya oo dabka marka la saaro bugbukoonaysa bubuuubug dhahaysa <laughs> tht's the idea uh, ideology of damble jideed dambul jided saasay dadka u sheegayaan iyaga adi hadda hadday ku dilaan ma dhimanin ilmahaga waxaa loo sheegay maya maya jiliin waaye ma dhimanin hooyadiin way nooshahay aabin wuu nool yahay lama dilin jilin waayo dadkan la qarxinaayo oo dhan jiliin waayo way nool yahiin kulle ciidamadii eritrea lagu soo tababaray darraad aan sheegnay inay soo gadoodeen markay markaan sheegnay kadib laga faa'iidaystay oo dhexdii laga celinayay ciidamadii marka la celiyey runir good baa lagu galay baabuurta lagu weeraray waxaa ku jiray baabuur nisa ay leedahay go- see loo galay marka idaacadaha ma ogin inay idinla wadaageen darraaday ahayd ciidamada markii la celiyey xarumahooda lagu celiyey runergood nin habar gidir ah oo haysta saadka niisana ka tirsan mulaterigana qaybta saadka haystaa waxaa loo sheegay oo lagu yidri ciidamadaasi afar neef oo geelana u geey oo lagu raaligareeyo ma arkaysa macnehi qaadna u geey afartii neef oe geela ah labuu barabareeyey laba neefuu u geeyey laba baabuur oo qaadna wuu u geey ciidamada eritrea lagu soo tabo marka way dhib badan yihiin niman caadiya maahan qaadkii way qaateen geeliina way qasheen geelii markay cuneen oo qaadkiina ma arkayse macnihii ay qaateen waxay sameeyeen marka qaadka hore kama bilaabin xilli dambay bilaabeen xilliyadii dadka qaadka inay iska tufaan oo ciidamada ay hurdaan la rabay ma hurdin iyaga ciidamada waxaa looga bartay afarta habeennimo inay hurdaan shanta in la galo kaadi qabka lagu qabto mar aysan tabar haynin qaadkoodana way qaateen waxayna go-aansadeen in ma arkayse macnihii ilaa iyo barqadii ay gaarsiiyaan say u barjaynaayeen iyagoo taxaddaraya waaba lasoo galayba qaraxyaa lagu soo galay gawaadhi oo lagu bilaabay qaraxyadii way u seexdeen marka xerada say u dhoobnaayeen iyagoo fresh ah macnihi wax looma gaarsiin afar iyo toban baa laga dilay iyagana afartan iyo sideed bay ka dileen kuwii soo weeraray caano lagama cabin ciidamo badan oo al-shabaab ah ayay laayeen waxbana lagama qaadin iyagaa dhulka dadka la tumay qaraxyadana niman loo soo tababaray oo balaayay ahaayeen macnihii way ka gabbadeen ma hurdaynin way soo jeedeen afar iyo toban nin a dagaal looga dilay dad macnihi la gaaday ma ahayn iyagu laakin waxay isla hayeen gaada kuwa shabaabka iyo nisada nimankan qaad baa la siiyey sidii kuwai hilowla gaab iyo sidii galcad oo kale shanta subaxnimo hala galo kadibna waxba yaan laga reebin ha la soo sawiro facebook yada h lasoo dhigo ma noqon afar iyo toban baa dagaal looga dilay iyagana afartan iyo sideed bay reebeen wayna jebiyeen maydadkooday ka carareen kuwii soo weeraray shabaab oo soo dhigay ma aragteen kuwii hor waa lasoo dhigi jiray marka ciidamadii eritrana horta ma arkayse sidaasaa dagaal ugu qabsaday markii la celiyy meeshaas gaariga ninka ma arkayse manhi waxaandhihilahaa jadka ugeeyeyna waa ninkii saadka haystay raadiya saadka soomaliamlatrgayaa haysta nin habargidir baa haysta isagaa qaadka ugeeyey isagaa ma arkayse afartan neef loogu dhiibay laba kamiduu cunay labana ciidamaduu ugeeyey qaadkaasi waa qaadkii lagu weerari lahaa ciidamada qaranka soomaaliya marka ciidamada eritrea lagu soo tobabaray mar walba way ka fayjigan yihiin kuwa kale wayna ka tababar fiican yihiin sidii la rabay waa laga waayey that's why xasan sheekh maxamuud iyo damujudid ay u doonayaan ciidamadaasi inay baabiyaan laf ka mid ah hawaadle waxay waxaa lasoo bandhigay iyagoo heshiis la galaya nimanka layidhaahdo al-shabaab marka labadeedii gaal ima e kale roono keygii galbeed baan raacayaa maxaa diidaya nisa kuwa fadhiyo waa shabaab dowladda soomaaliya vila soomaaliya amiirka al-shabaabaa jooga dadkan dagaalaa la geliyey dagaalkii marka la geliyayna waa looga baxay xawaadle hadduu shabaab la heshiiyo eed maba lahanba ha shalay dagaalka inta la geliyaa looga baxay xawaadle eed kuma lahan a haa. inuu naftiisa difaacdo xaqu uleeyahay ilaahay maan ka baqnaa mise bani-aadan aan ka cabsanaa shabaab maa shabaab dhaama kvilla soomaaliya ninka jooga iyo kan duurka ku jira waa laba shabaab marka dantoodu inay ka raacdaan ma keligood haddii la qalaayo oo naftoodu ay badbaadsadaan xaqay uleeyihin intana waa lagugu dilaa dhaawacaagina xamara lagu dhammaystirayaa maxaa laba dhaban maxaa laba dhaban maxaa geliy dantoodu inay fiirsadaan way ku saxan yihiin had walba si kastoo isku badbaadin karaan walaalayaal villa somaaliya marka alaabaheeni qosalka villa soomaaliya horta ninkii daahir calasow ahaa waa loo diidey inuu galo taliyihii madaxweyne ee taliyihii madaxtooyada wuxuu yihi ninka aan islahayn inuuna caawiyo oo aan is lahayn macalinka lugeeyo iyo villa soomaaliya inuu naga dhex saare aan rabnay ninka najaajuusaaya isaga waayaba shalayna macni wuu naga soo horjeeday haddana wuu na jaajuusaaya marka sidaa awgeed islaamtii xasan sheikhaab waxay iska soo jartay ninkan madaxtooye ma ku arki karno annaga taliyihii madaxtooyada ay ciidamada haystay baa wuxuu yidhi albaabka mardamma ku arki karna daair cale salam horta xaalkiisi daahirna meeshaasuu maray heesihii saraakiisha loo garaacayy oo ma arkayse hadha hadha oo annaga aan samayna s m c iyo bugbug oo ayaan dhoweyd sarkaalkii biyo maalka xataa xabsiga loo geliyay heesihii waxaa ka daba yimaaday hees la yidhaahdo isagaa leh tan ugu daranay noqotay heestii iyada ahayd la taliyaha amniga يتلي ما تحتوي كل واحد دين فصح وين مرك هذا هو العلي ويا هستي كفاجي ويا كش دنت هاي أسكري ويا كش دنت هاي شرك ويا كش دنت هاي هذا ما فهم إيسا فصح وين يروح مرك ما تحتوي هذه مرك هذا هستي والله فصح هذا <تصحوا> يا حرة قفل باب <بقى بل> النجاي سنة وسيرك النجاي سنة حلمانك النجاي سنة قدومي هبارلمك النجاي سنة هذا ما فهم

isagoo bidarland ogeyne haddana timuu yeeshay ninkan ma dibaa loo abuuray saasayleea maotahaynaagtxasa sh saare indhayaray xankukumaan waxaad tiraadid ani cafisway kadiijo maxamed diriye iyo jawaahir baarkabna waxay leeyihiin maalinka logha ninka laleeya wuxuu yiri xasan sheekh maxamuud madaxweyneha meeshuu tago qaraxaa ka dhacay dadk wa lagu baabina runtiis waay ha janaa cabdil tagay wa lagu baabaay baydabutagay waa kaa qaraxa la qabtay waa ka maalinka laga sheegay meeshuu lugta dhigo wa lagu baabaa hadda ma fahmaysaa marka heestii waxay noqotay mid la qaban waayo cabdixaashi iyo aadan madoobe waxay leeyiin hadda hadday leeyihin walaalayaalo anaga maarkayse gacanteenaan isku birayna ninkan macalinka luglly wu no digay wunoo digay sharciyadan ka diga k hadda waana la <laughs> geliy xamar inaan isaga tagna ma ahane markaan ma arkayse nolol ma taallo hadday leeyihin hadda yaa waaye guddoomiyaha aqalka sare ninka habar awal ee direed isaaq iyo ninka raxaweyn ee aadan madoobe aadan dastuuri ha markii sharciyadii ay baasgareeyeen eber eber ay taagan yihiin waxba aanay gacanta ku haynin wixiina laga marsaday macanihi beeshu siday ribtay ay samaysatay habergidir oo iyaga xataa lagu dili kara sharciyada haddaa waaga ku beriyay annaga tala farma noogu jirto waa khaldannay ma khaldamin iblaysiin baad tihiin annagoo idiin sheegayna ayaa naarta gasheen ilaan idinma qarin waxaan idin dhana sharciyadan adinkaa la idinku dilir doonaa siyaasadiinaa lagula dagaalami doonaa soomaali godkaa lagu ridi warka jooga war ka jooga dadka lagu dhacaya dhiigga lagu d waan idiin sheegnay mise beenaan sheegnay adinka ujeedaa timbateen adda mafahmaysaa marka cid aad eedi kartaan male marka hadda shallaay iyo qoomao meel idinma timaado marka aadan madobe iyo ma arkayse cabdi xaashi hadda intay isu yimaadeen baa waxay leeyihiin snyeeln sn yeelna hadda ma ahan sen yeelna mar bay tala idinla gudbooneed wax yaraan idiin sheega marka hadda damujadid sida loo dabagadiyay way dhowda hadda maalinta ay xididaystaan dalkan gacanta ay ku dhigaan yaa adinkana waa laidiin dhammayn doonaa soomaalina waa loo dhammayn doonaa ilaa iyo boqol iyo siddeetan xildhibaan baa hadda diyaaru a nimankan inay dabagediyaan waxaan idiin sheegaynaa haddaad run wadataan nimankan dabagediya xildhibaanada caawiya quraanna akhrista meeshaan waxaa weye sixir baa ku jira haddaama kuu sheega aniga a fifteen may markii doorashada ay dhacaysay xadda intaaysan soo gelin habeenkii lix saac kala wareegga waqtiga soddon idaad ayaa lagu qalay xasan sheekh maxamuud gurigiis idihiina habeenimaa badda lagu riday ilaahay dartiis maa loo qalay marka arigaas a badda markii lagu ridaayay maxaa loogu riday wy haddii xoolaha ilaahay dartiisa loo qalay maal cuno waad ogtihiin haye rooble mambaase inuu ka keenay saddex qofood markii uu mambaase uu tegay oo villada lagu wareejiyey habeenu wax ku akhriyeen waad ogtihiin hadda ma fahmaysaa oo macnihii xiin iyo faniin inuu dhaca loogu talagalay hadda waxay degan yihiin hoteel habargidir ku yaal ayay ku jiraan nimankaas habeenimaal waxbay akhriyaan kadibna waxaa la sii dalbay niman hindi oo naasahooda caana ka imaanayo أي كوكيل لجوش هاي فيلا ذا دتكوا يا واحد ديدا ما مارك تين واحد واحد ديدا دي. هاي هذا راشين كان فيلا ذا لجوكرناي إميسان كدة جاي ورئيس كوريناي سن سحر إميسان شيء جاي مارك الدلكة وظل مارك يسقى نظام نوع عاصيل لجوقة بصداي واي لمن كان تور طبار... توربذا مهايان يعني. حو ربذا مهايان يعني. محيط دك كان يعني. أو دن أي... يعني أي أوجيفيان aan ku dila hay-ade say ku dheheen say ku aqbalsiiyeen dadka hadda ma fahmaysaa u canu waa fahmi kartaa rooblana waxaan waxaa kula soo teliyay abuu xafaya markuu jabuuti uu kula kulmayo kaarka iri samaale uu gelinaya si uu ugu shaqaysto waad ogtihin jabuutina dadka degan wax waraysta horta geedaha sida laysugu dhameeyey dad badana man geelo uu dhameeyey oo m geed sixir uu ku dhameeyey waa lagu salaama kow

meeshaad joogtaan ma dhowaan waay walaalayaal horta villa soomaaliya xaalkeeda meeshaasuu maraya marka qosolka iyo qaraaxada waxaa weeye ninkii daahir calasow ma soo gelaya lein annaga blnajajusa aniga waxaan idiin sheegay maantay nimankan xalay nimankan ma arkeyse hadda warbaahinta guure iyo kuwan waa lagu shaqaysanaaa lakin dammujidid waxay qoreen marka dambe inay laayaan saas way saasaa u qoran markay ku shaqaystaan dadka aakhirka inay dilaan qorshoodu waa sidaasaan idiin sheegay haddana waa tabtii marka macnihii inaanna caawisaan rabnay waaba najaajuusaysaa marka villa soomaliya wixii ma arkaysa heesii hadha hadha iyo bugbug la isu xiro oo saraakiil loo dhibaateeyo oo shaqaalo loo dhibaateeyo heestii isagaa le waa la celin waayey meel walbay bug ka tiri meel walba isagaa lehka yeereysa heestaasi waxaa la yidhi muuse suudii marka loo shido qosol ma hadlaayo dhaq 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 dhaqdhaq dhaq laakiin mahad salaad marka uu dhagaysto xagga markay ka yeerayso dhiikara ku dhacay inuu dhinto a kasoo dhow dhigkar inuu ku dhifto dhigkar u u dhinto a kasoo dhowa la meel walba waxaa ka yi isaga le isagaa le war meesha kafeegan ku dhahay shirarka oo villa somaliya ma arkayse meesha ma arkayse kushiinka meesha ma arkayse macnihii

madaxdii oo dhan aa dhegaysanaysay madaxweyneha dhegaysanaya xaaskiisaa dhegaysanaysa xaaska madaxweyneha maa xire madaxweynihii ma xire muuse suudi ma xire hadda ma fahmaysaa fiqiyaa dhegaysanaya isagoo neceb hadda mafahmaysaa waxaa dhegaysanaya ma arkayse macnihii wariyeyaasha waxaa dhegaysanaya shaqaalaha dumarka ah shaqaalaha ragga ah laba ninaa weliba aada u qosla heestaasi isagaa leh ma hadlaan iyaga qosol bes ninka la yihahdo muuse suudi iyo nin kale yidhahd wariko raiisulwasaaraha heestaasi wariko marka heesta u dhegeysay isagaa le afka iskuma qaban war ilan wax belaya ule war ilan wabwai l waxbalaya ji usasud s way u shidaa hadana maotahay niman dhib badanajooga ms xildhibaanada iyo dawlada kuwo dhib badan kujir malahadlayan hadana isagoo codkiisa ku jira aad jirt maotaa meel yar ka bilaabato geerabo iaadieesay ku daba qabsan tahay markaasa markuu intaa dhaho

abgaal nimanka ko lala dagaasha yahay waa nimankan la yidhaahdo harti abgaal way harti abgaal ayaa ko xasan sheekh habargidir waxay rabtaa afar biloodk iy lala dagaalamay harti abgaal dagaalki habargidir abgaal marka runta aan u noqono harti abgaal iyo habargidir ah haddana waa isla sidii caligedi iyo waxay taagan yiin nimankan anaga etobian a noo keensadeen cali gedi una baabi'iyey soo maahan barti ay taagantaa marka sheekada la kala maraayo ayaan fiirin doonaa abgaal muxuu leeyahay marka abgaal waa dhegeysanana sheekad sheekh maxamuud ka dhashe waxaan rabaa inaa idin sheego duladow sheekada dad ka dhacsan meesha u socoto ayaad u eg tihiin waddankan taariikhu soo maray specially magaalada muqdisho aqoon yahan waa leedihiin xol baa leedihiin ninkan madaxweynaha xassan sheikh maxamuud la yidraahdo oo soomali dooratay in maanta ou isku dayo inuu idinka dembiye idin gelsho dembiye dagaal waddankaas dembiyo dagaal a ka dhacay cabdulkhasin salaal xasan mar allah oo la waraysto wuxuu dhahaa maraykanka waxaan ka codsanaynaa inuusa keyn cafiyo waa cabdulqasin salaal xasaneed oo ka dhashay besa jinaal ceydiid oo xasuuqa ka geysta waddankan ciidamada maraykankana ku jiijiiday magaalada muqdisho mareykan waa ogyihay dhibaatada waddanka soomaliya uu dhacaysa caddoqaasina ka hadlay inay sababtaas tahay midalata xasa sheikh inuu moog yahay arrinkaas u fiirso ma moog wa ogyahay shalay xasansheikh maxamuud intuu cadalo tegay dhexdiina waxaan ka aamusna anaga musdhena bal ukadsha inta cadala dhex istaagay ayuu yiri soomaliya ogaada national tv intasoo watay aduuba yiri soomaaliya ogaada isbaaro iyo tuugo iyo mooryaan meeshaanay ka jirtaa meel kale kama jirto waxaan tagay galgaduud iyo mudug dhul habargidana soo maray isbaaro reerkaanaa dhigta ma yiri xassanshek iyadoo la wada maqlayo waa laga aamusay so soo socd xasan sheikh maxamuud maalin dhaweed waxaan arkaya video u fiirsan oo soo firiistay oo leeyahay waxbarashada waxaan ka bilaabay manobolio tuugaankawadiwaa si dadban ayuu maarata waa madaxweyne ogow oo rabaa inuu dadka brainwash u sameeyo oo maaragta idintuso inaa tihiin dad moreano tuugaa oo wuxuu yiri tuugnima kawadi waa bakaarahan u wareega aniga way duuban taha waxaan ka hadlaa wax codowa oo video a xataa wax codonse an hadda u duubayo ma aha waa video oo life oo soo fariisanaya nina saaxiibkaa yir waa lagugudilaa meeshaan amni ma aha habergidiraa amniya bakaaraha aan ka furan jaamacada ka furay waa nin niila soo diray niilal isticmaalaya shaarkiina loo soo geliyey niilagu baabi'inaya way kasoo tag marka tii ugu dareed aniga mar dambe anoo ninkaan taageera u arki maysiin ilaa meesha u ka baxo waa ninkii boqol io lixdan iyo seddex kun ku baxshay hotel daahir caliso nin la leeyahay moryana oo taariikh leh daaircalisow gadaaldanma uga hadli doona taarikhdiisa yo sankubartiwawsam jirodan waaaga iyo cali xaaji wiilka cali gaae reerbul geysalaha dhexmara dahir caliso markuu isbarad utaalay bakaaraha oo caasiyaasarematanjirbwma amuhim qo o l un htelkraba nin madaxweyne abgaal sheegahaya xassan sheikh soo magcina sheeganahay in inta hoteel boqol yix saddex kun uu kireeyay niman habargidirah oo arusiya ay yidraahdaan waxa unta baaldegaynaa xasuuqi aan magaalada muqdisho ka gaysanayn miidan qabataa arrintaas aqoonyahana leedihiin saraakiilaa leedihiin waxgarada leedihiin idinko joogtiin oo waxaasdan u jeedo aa ka aamusantiin aw aqoonyahankiin dimbi dad galeen oo lagu haysto oo lagu cadaaboyo xasa sheikh maxamuud qandaras kusoo qaat inuu nk tusha idinka saaro madaxweynaha asaa eh meel kale idnka tusa marka maamed cabdullaahi farmaajo muxuu u weera cabdirman cabdishakuur iyo cabdikaybid wuxuu u weera wax kale ma ahan sabatio u ka diyaarsaha maraykan dadka ku baabi'iyey ya aansaan ugeloya muxuu sameye marka farmaajo saasmaku har kuma haren wuxu u yeeray habagidir wuxuu yir waa inaa inta shir qabataan si degdega aa raaligelin ka bixisa waxaa samayseen waxa aan sheegay or wduuban waay oo video yaan daawaday oo lahelay way shir wa somahi gudoomiya habagidir ninka inta soo istaagay yiri raalhana laga ahaado soomaaliya maraykanoo raal naga ahaado maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne ahay nin mareexaana marka habargida raaligelinta baxayso maanta nin abgaal sheegahay madaxweyne ah markaasay magaalada muqdisho shirku qabanayaan ay waxay leeyihiin waxaan u dabaaldegaynaa xasuuqa aan magaaladan aan ka geysano ciidamada noosoo gurmaday iyo ummadda soomaliyad aan ka geysanaan aan maarata aan u dabaaldegayna

inkaan shalena afart sano wuxuu sameyey saraakiisha ugu badnaa mudulood madaxtooyada lagu gooraa madaxweyneaasa ahay taarihda kama dhici in madaen madaxtooyada intsaraaiil laglya hal mar aheeno laba ahen sade aheyn walaalyal waa idin salaamayaa xasan sheekh maxamuud bohol idin wadaa wax kalen uma socdo waxa lawado waxawaay la karkarinayo dembiyada habargidir ee ka gashay wadankan ama ha ku samayso reer galbeed ama somaalia ha ku samayse in dushani la saaro qandaraaskaasina xasan sheekh maxamuud ayaa wata asalamu alaykum waa yahay abgaal dadkii uga cus cuslaa waa dhegaysateen ciyaarta ma arkayse meeshay marayso annaga horaan u sheegnay ciyaartan ma arkayse inay sidaas tahay haddii tale abgaal xataa xasan sheekh maxamuud uu nagu dhaqi lahaa soomaali macnihii way badbaadi lahaydaan dhaxnay maxaa yeelay abgaal waa dad tiro badan ضد في عنا ويليه ضد حنا ويليه وانا ضد هدي ماركة سمعني أي وحكاس وجلان الله فريسة كرتيد هدي أي وحكو قبالنا كلها يا ولالو إنهم كلها فريسة أنا ربنا هذا ما فهمي سه ماركة وحنا مدرك هالليني هذا أبقى الجيل بعروسته دواك ها هلو هلو السلام عليكم وعليكم السلام وعليكم السلام يا سيف هاي وفي عنا الله أم كجرا Oh, okay. Okay. ah ogahay <laughs> a ogahal ay hadal salaamaya waxyeel baan kasoo gaara hadda dhow baan ku arkay waxawaaye waxaan kusoo gaara adoo dhahaysa labadi nin ee baarlamaanka ayaa waxay dehee niman yahow arrintii waa ku daganay khatar baynu <t> ku jira sidee waxyeella marka horta waa horta waa arrin oo lagu farxo wa inay horta kulaelka u taabto oo maaragtay waxay gacantooda ku gaysteen lagu ciqaabo aada iyo aad baan horta usoo dhawaynayaa laakiin haddana maadaama ay maaragtay ummad kale oo masaakiinah oon iyagii ahayn oo aan kuwii aan rabnay inay dhammaadaan ama maaragtay dhibka dareemaan aan ahayn i ay ku dhammaanayaan waxaan leenahay weli haddaad wax qabanaysaan shalay hadalkayaga markaad dooranayseen baad diiddeen

taa marka idinkoo nooga faa'iidaynaysaan oo maaragtay idinku isku badbaadinaysaan wili anigu waxaan leeyahay janiska waa haysataan sababto a baarlamaanka waa ognahay dad badan oo marka horena dawladdan sugaayay bal meeshaay u dhaqaaqdo baa jira dad badan oo iyada raacsanaa oo maantana dhinac kale runta xaqiiqda arkay oo shalay wax kale ku qufulaayeen baa jira hadday run sheegayaan marka labadaanni oo ay rabaan iyaguna inay badbaadaan xaaraanta ay dhaceenna ay waqti ay ku cunaan helaan dee weli janis bay haystaan soomaliya badbaaday u baahan tahay waa inay tallaabo qaadaan iyagayna tahayba meesha dhan oo soomaaliya ka socoto sharci lhore loo ansixiyo oo shaqaynaya bruyan oo dumin karaan madaxweyne dhan oo shaqaynayay eryi karaan dowlad dhan oo ishaysatoy kala diri karaan maanta inay marka iyagii dhahaan sidee wax yeellaa ama maaragtay sidee wuxu qabanaa waa nasiib darrada horta naheshay bay ka mid tahay oo iyagaanbagaranayn sharciga ay leeyihiin iyo waxa ay xaquleeyihiin iyo waxa ummada xaq ugu leedahay marka anigu warkaanon badinay waxaan leeyahay hadday run ka tahay waa inaad ummadda iyo idinkuba isbadbaadisaan haddii kale soo maaha kuwa ku dhinta oo kow ay la tagto oo arinta ugu horreysa hadda shacabka ku fulaysaaye ninka ugu horreeya oo baarlamaan y ku fishoy idinka alla inka dhigaa leeyay soonna waa imaaday intaasoo jeerna waa in bishi maalintii horena maalin bil khayraysan bay ahayd oo aad na dhegaysan weydeen haddana waa rabadaan marka waxaan leeyahay soomaaliya meesha ay ku socoto cid isweydiinaysa maleh qof kasta oode ciskiisu nool yahay ama damiir ku jiro ama oo rababa inuu maalin magaca soomaaliyeed bal ku faano qabiilka nafkiisana uu meel uu ku faano uu u helo oo dhan wuu og yahay xassan sheikh iyo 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 ninkan sirdoonka haysta iyo xukuumaddan hadja waa dadka maanta caqligooda siiyey inay xaflad dhigtaan xafladda ay dhiganayaan ayaan la yaaba حنا كي يلي حفلة دجانا وح كف أنا إنه حفلة دم كسر دجانا وحوية عديان عديان إن كلون كل واحد إن كلون كان لصوب وح هنا ديار ويهين بدل لو جو ميلا ربان إذا ما كده من حال فين هو إنه يسمعنا يان أي بدل تهوى <applause> عديان وحين كم إذا هيد ما أنت باشال كودي يو يو يحفلة دمير يدو بابا waddankii siduu yahay aan ognahay inay maantay annagii haddana ay noo soo bandhigaan meelaha a waxa ugu badano hadda ay interasty garaynayaan ilaa wixii kale way dhammaeyeene oo ah badda iyo khayraadka ku jira ilaa birrigii iyo qoryihii mar horay gurteene inay noosoo bandhigaan inaguna aan usacabtuno horta waa dadna bartay way marka waxaan leeyahay aderyaal labadiinaas hadda hadlaya waxaa sheegaysaan hadday ruuninka tahay iyo xildhibaanada idinkaa xakuntaane dalka badbaadiya haddii kale soo maha wallahi kuwa ku taga oo ugu horreeya idinkaa noqonaysiin soomaalina waxaan leyahay soomaaliye waxaa la yidhi hadalna meel dheer buu ku dhacaa dhagaxna meel dhow soomaaliye maantay qabiil baad haysatiin maantay waxa weye waa iskala guraysiin maantay waxawaaye nin walbi gobol uu maragtay ku qabqableyu haystaa laakin maalinta magaca soomaali ya la qabsado wallahi bilaai xeradii aad qaxood d wadagasheen ee isugu kien keentay taniyo qurbe baad geli doontaan haddaan laga hortegin marka waxa leeyay walaal keyr alaha ku siiyo iyagana waxaan leeyahy adee ayaal dalku badbaada ubaahan yahay maanta hadday run inin ka tahay ood dareenteen dhibkii tallaabaan idninka sugayna waanagu salaamaya all aada iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi waxay ahayd nadiifa qaran oo ka mid ah gabdhaha soomaaliyeed oo sida runta ah macnihii ka korsan qabyaaladda oo dalka u u baahan yahay mar walbana markii stuudia martida ay ku noqoto nadiifo waxay ku biirisaa ummadda soomaaliyeed wax waxtara waxay ka digtaa khataraha laga dhaxli karo qabyaaladda haddii hadda soomaliya ayaa lagu qaraabtaa magacaasi maamul goboleed ha la sheegto ama qabiil ha la sheegto xataa somaliland oo maanta gooni goosad ah magaca soomaliya ayay ma arkayse macnihii ay w ku heshaa haddii laakiin magaca soomaaliya meesha uu ka baxo oo markaasi e, macnhi calanka dhulka loo dhigo oo layihad soomaalida kurdi oo kale laga dhigo markaasuu waryaalaa marka qof walba kamka ku jiray toos hadda waxaa rajo laleeyahay kamamka hadda aan ku jirno ilein dad la gumaystanna qaxooti haddaan nahay rajo waxaan ka qabnaa dalkii inuu hagaago oo ma arkayse caruurteen aan u celino oo aan ku noqono oo qof walba oo qurbaha jooga qof qurbaha raba inuu ku dhinto ma jiro qof walba wuxuu rabaa markuu dhinto xataa wuxuu leya lacala haddaanu dhinto xataa qabrigayga soomaaliya ha loo qaado maydkayga xagga ha la geeyo saasuu dhahaa taasi waxaa dareemi kartaa qof walba oo qurbaha jooga inuu dalkii rajo ka leeyay laakiin mar haddii sidii kurdina laga dhigo may noqo maxaa noqo daarood noqo hawiyo noqo digli mirifle noqo dir noqo beeshanaad noqo marba haddii calanka meesha uu ka baxo qaramada midoobay kursiga calanka aan kulena haddii mar la siibo ogow dalkii macnihi soomaaliya waa lagu kala tegay markaasi waa lagu talinaya hadda waxaa weeye illaahi hadda macnihi waa tasho karnaa haddii anagu ma arkayse aan macnihii is-ogolaanno qaara waxay dhahayan dhibaatada ilaaha noo ken dhib ilaahay ma keenin soomaaliya dhibka ka jira ilahay ma keenin ilaahay ma lagu eedi karo wax walba ilaaha sameeya laakin sababta waxaa iska leh dadka soomalida leh iyagaa is dilay iyagaa dhiigga daadiyey iyagaa is ogolaan waayey eritrea waa saddex milyan iyo bar waay sagaal qoumiyadood bay ka kooban yihiin kunaama ku jirta kuwii xataa hadda ka hore xaramka qabsaday ee lasoo eriyay sacuudiyaana ku jira rashaa-ida la dhahaa hadda ma fahmeysaa luuqado intaasay ku hadlaan haddana saasay tahay dekadooda waa la qaadan waayey oo boqol milyan weerar kusoo qaaday waad ogtihiin dagaalkii dhex maray ethoopia eritrea iyagoo kaniisad macnihii gaalo leh iyagoo masaajida leh haddana ma arkayse danta guud bay ilaashadeen wadankeenna yaan lagu soo xadgudbin annaga aan isu talino yaa naloo talinin waa waddanka keliya qaaradda africa number one dayn aan lagu lahayn maanta annaga ilaa hadda barwaaqan sheegana dayn aana lagu leeyay eritrea gaajo ma aha ha laakin waxoode aamineen rootigii kun sagaal boqol sagaashan iyo kodii macnihii la dubay lambera lagu dhajiyay kaasaa kaytan janaayo kaasi marka la dhameeyo kadib akan february loo soo gudbaa ma ahan sida annaga manii badarkaan iska daadaadinayn xisaab la-aan maya adda ma fahmaysaa badaa ku go-an geeska gees ilaa io suudan ilaa io jabuuti waad ogtihiin macnihii waa waddanka cuntadiisu iyo dadka ku nool cuntada saddex jeer ay ka badan tahay dadka ku nool saddex jeer waxaa ka badan cuntada uu soo saaro maxaa loo burburin waa maxaa loo qabsan wahay shacabka iyaga xataa mucaaradkooda dibadda jooga ma ogola dalkooda in <muklasen> la burburiyo adima saasaa tahay somaalia hadaa tahay ma nihin marka sidaas awgeed macnei ilaahayna wax lagu eado ma yaalo ma arkayse manei adinkaana meesha isdhigay ama annagaa isdhignay dalkaa loo taliyo walaalayaal waxaan idin leenahay ramadanulkariim soonka ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo beritoole waa maalin soon caalamka oo dhan ilahay hana aqbilo caasi baa nahay dambiyadeenna iska badan uwa naarta laga xoray ilaaha nagu daro ilaahay janada noogu bushaareeyo adduunka waa wakti kooban ilaahay maarkese fitanka naga qabto saban akhir baa lagu jira sida xaqiiqada ah maarkese ma xili diinta dhembil ay noqoto ayaa la joogaa marka ilaahay waxaan rajeyneynaa in maarkese man uu na sugo oo ma arkese wadada saxan uu nagu sugo biidn llahi bari dardaarankeena waxaa weye marka hore waxaan idin leenahay ramadhanlkrim hadaan nahay bada s m c dardaarankeena waxaa weye camalkana ilaahay dartiisi u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraadii eb uu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheeryahay xamuulkana iska yare kaabada la fuli doona mid adag weyaan waxaan isu dardaarmaynaa cibaado sidoo kale nabiga calayhi salaau wasalaam sidaan culimada ka dhagayaanguailiinahay bisha ramadaan marka la gaaro nabiga inkastoo usiqi ahaa hadana bisha ramadaan marka la gaaro gacantiisu waxawee maarks ma eshoomn waxbdiibijira waxba ma reeban jirinba nbiga marka la gaaro bisha ramadan marka saa awgeed waxaanu jecelnahay inaan beri dhimanayna ma ogin waxaan horumarsanaan leennahay sheekan dhagaystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam marti baa u timaaday digaagad buu u qalay ama dooro markaasi kadib ma arkayse gabadhiisoo la joogtaa miyama xaaskiisi ma sixi karo raalli ahaada walaalayaal ma arkayso la soo wacayaa dhacdadan inaan dhammeeyaan jecelahay laakin war sirdoonaan rabaa inaan ka daba tago intaan hawada ku jiro woaanan idinka tegin raalli ahaada a a hadaan ku jiraa جا عيسى وقبر اه ورك وداني ما ما ان شاء الله وك سلامة يا نكاسو حويس حاي ارنت ماركيسي sida uu ku fashilmay dctor fanax ma rks in xaaska mursal lasoo wacay ninka gaashaanl sara mataqaanalayii dama aytiri marki dambena marmahad salaad igaaaanl sarah u xiray anax la sheegayabagaashaanla sar waxaa ka dhigay mahad salaad waa farmaajo oo jooga aaasoogabauashimragga darms marka walaalayaal rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxa usoo galay baa layiimartidbaay qofkii saxay ramadan alkriim hadhihiina mana ma xuma waa la sixi karaa sixitaanka waa okay markaasa marka waxba manai lug garab yar ka reebtaalayii inta kale wuu siiyey marka waxay ku tidi rasuul allahw wixii oo dhan waa bixisay ma arkaysa macnahi waxba ma reebanin adigii waxba mana waxba nooma harin ayay ku dhahday alayihi markaasa wuxuu ku yiri inta aan bixinay baan leennahay inta aan dhiibanay inta hadda doo dooradan inta hadda martida aan siinay kaasaan leennahay u yihi inta hadda noo hartay garabkan yarka anaga melihi intaan musqulaa iska le adduunyay ku haraayaan laakiin tan hadda aan dhiibanay oo qofkan aan siinay musaafirka ah kaasaan leennahayu yihi kaasaa hadhowdii kaasada saxdaa ku dhacay marka waxaan <muchan> ula jeedaa macnihi sadaqada mar walba fiican taha laakiin bisha ramadaan marka la gaaro rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaanu dhegaysana waxba ma reeban jirin waxba kolley rasuulka ma samayn karno sida uu sameeyey laakiin aan ku daysanno intaasna waxaa weeye waa dardaaran haddaad idhibsateenna raalli ahaada haddii macnehi dhib uusan idinku ahaynna aan ku camal falno waxaana codsi iga ah sadaqada markaa dhiibanayno soomaalida dhibka jiraa waxaa weeye sheegashadeennaa badan qofkii maanto dhan wuxuu kuleeyahay hebel oo dhiban baan wax siiyey hebel baan caawiyey saasaan yeelay saas sadaqada waxay ku fiican tahay gacantaada midig waxay dhiibayso bidix inaysan ogaanin haddii aad sheegatid way kaa buraysaa way naga buraysaa manaan baan noqonaynaa marka manaannimadan in layska daayo xataa haddii qofkii aa wax isku qabsataan maalmo kadib anaaba saas yeelaye anaaba caawiyay anaaba intaas siiyey inaan afkeenna ka ilaalino waxaad samaysay ilaahay dartiisaad usamaysay qofkan haddii maarkays ma wanaag adoo u sameeyy oo ku xumeey xataa inaadan sheegin adiga bcas adiga xisaabtaada koray jirtaaso mahan inaadan ku sheegan aadan dhihin anaa bati ugaday maalin hebel anaa garbasaar siiyey iyadoo qaawan shaati anaa siiyey anaa kaba ugaday anaa surwaal ugaday waxaasoo dhan iska dhaaf adiga قف كان بني آدم واي بني آدم أديك أبال أقل لكن أصحانها كسوجين أنت بدن هؤلاء سين قف كان ما أنت معني أبال أقل ليس بري أصحانها كوسا ما يهرت هؤلاء ماينن إلهي وجهي سبس أقسم ماي ويرتعي قف ما أرك يس أنت أصحان أقسم ما يسد هو بيج بيجا الدون كدو كيري بل وحلاج يا بقى أصحانك أنت إنا سميسد بلاي أيكوت ما تو لبعض إنك إنا كعجت ما تو ويبدن تعي marka adigu ilaahay tala saaro ilaahay dartiis wax u samee ilaahay dartiisa u caawi kana soco berri ka saa dambana haduu kaa hor yimaado ha ku sheeganin ilaah a kaa kaafinaayo sidaasi aan ku dhaqanno soomaalidana macnihi laba kelmadood xanta iyo ma arkayse sheeg sheegashada way nagu badan tahay gaal wa waxa sheeg sheegta laakin qof muslina qof muslina wax siiyey maantao dhan sheeg sheegasho maaad maxaa u dhiibatay maxamaada dhiibanbe